wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Professor Salim Caliyow Ibrow ayaa ku qaabilay xafiiskiisa wasaaradda wafdi ka socday hay'adda cuntada adduunka ee WFP. kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhaxeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay'adda WFP, gaar ahaan horumarinta barnaamijyada ilaalinta bulshada, taageerada dadka nugul iyo dadaalada lagu xoojinayo badbaadada iyo daryeelka bulshada Soomaaliyeed. wafdiga hay'adda WFP waxaa hogaaminayay agaasimaha maamulka hay'adda, waxaana sidoo kale ka mid ahayd Marwe Xamdi Khaliif, madaxa ilaalinta bulshada. kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada Yuusuf Xasan Isaaq Yuusuf Wadani iyo qaar ka mid ah la taliyayaasha sare ee wasaaradda. labada dhinac ayaa isla gartay in la sii xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga si loo dardargeliyo barnaamijyada taageerada iyo ilaalinta bulshada ee dalka. wasiirka ayaa uga mahadceliyay hay'adda cuntada adduunka taageerada joogtada ah ee ay siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijyada lagu taageerayo dadka nugul.